waxa calaamad fiican ka baxaysa in dowladnimadii Soomaaliya iyo deganaanshiyihii iyo noloshii Soomaaliya ay si buuxda u saldhigayso oo dib ugu soo laabanayso. Aad baan arrintaas u hambalyeynaynaa una soo dhaweynaynaa. Dhanka iyaga dowladdu waxay diyaar u tahay, hadda ka horna ay samaysay oo suurageliyay dhoofkan dhammaan wax alla wixii dowladda uga aadanaa, ha noqoto fududayn marinada la marahayo, ha noqoto dekedo, ha noqoto canshuur, ha noqoto wax walba oo la xiriira ammaanka. Waxaanu samaynay runtii fududayn suure gelisay in shaqada maanta dhacaysa ay dhacdo oo haddii kale si kale aysan ku imaadin. Waxaana u sheegaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ka ganacsada xoolaha in aan samayn doono koonfur Soomaaliya, aan ka samayn doono saylada xoolaha lagu kala iibsado oo ah meelaha loogu talagalay inay dadku isugu keensadaan ganacsatada yaryar xoolaha nool, si aan u helno saylada ballaaran oo xoolo badan laga heli karo.